بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. على عمر الله ما سنتين شبه الوادي السلامية مدة الصومالية مضاونة سنة والسلامية حرد كينيا ودقنت هاي صار سعوتي دور شوي كينيا انت بضن وحلقة بقى قرر لا سينا دعام مركز درد دمالا ووين يقنع سيقى انت بضن والا حرا اسكول لذا والا حرا لكن دورشود انت بدن وارماتي دي احان لها دي حل دبان ندي دي احان لها دي ديستركت كونسل كي برصادية دي ابو قبير ندي يعني دي احان لها رمان ارماه صور انت بدن وارا سوى دبو قبيري مركة عدد كي و ترينتو دي ايا وليس عطا و رنك مدح وينها تاسي بكو ارتم ايان ساد شاكتي نكا مارت مدد لير معارض كا هاي ريز وزارة صور نغضي ريال ودينجا يو مارت وليم بوتو هذا دولد وقت قدر ما تم دفعينه كحجنا مركا مركزتا ترنتي إنك استوى هذا ترنتي جود مانتي يشارج للجوجي وولي قبل الذي بس يدقون يك ل جود يقدر شوي في صوبن بيجا يا نهادنا ريزلت يوم جود بيوحوها هاي مربع ميت يا كر وحير وكعاي مركا رنتي آت أيه سكودو يهين ميت كستوى جولستنا ترى بدنكم جولست وهي هاي حزبيه اي كلمه تلان لبدا نن هدا اسغربنيا سياسه اهان marka loo fiiriyo ya la saadaalinaya in xisbiga uu ku guuleysan doono odinga iyo ninkan kale ruto ah ان orta salaashu waa meshada an sanno socotid madaxweynaha waqtigii soo dhamaado oo xilka ka sii dagaay wuxuu aad u taageeraya real odinga oo taageeraya ريال أودينغ وضبط هاي مدرر ودورشوك سجوري ودورشو سدع دورشوك قدام بيسي وحل هذا الهاي أسيقين وقلستي هادنا لغا شوفان هاي مركزي أدراد ديد مركي قدام بيسي حتى وحد عدي دورشي دي قدام بيسي إن وكو قنع واي رسالتي كسوا بحاي تاسوا صغبتي إن ونقضي وحلو ويرو ماركتي مدحوين هادتكا ولود داريي او مل برنان انتو تغي او بيشوب اما وداد او يميد مارتي لود داريي كدبنا دود دار او لقالي دبوشيسين لقالي وحن او قولستي ان لغوقان ايو انو دورشيني كوقان او اسلا مركاس نوحي مركا كدن بي مدحوين هذا ترادها اي اسيق واسلا شغينا ايان هالك ايسيك لفوغان ايان مدحوين اكو حقين كيسا مركا سيد الله سادالنا ايو waxa laga yaabaa inuu guuleysto ninka madaxweynaha hadda xilkiisu dhamaaday oo sii dega oo dhamaaday oo taageerayo Real Odinga population tiro badan haysta oo qabaa'il kala duwan waa sadda socota Kenya Soomaaliya waxay iskaga mid yihiin xagga qabaa'ilada marka qabaa'il tiro badan oo diversity oo kala duwan ayaa dooranaya meesha hadda madaxweyne ku xigeenka ninka hadda talada hayo ka sii degaya iyo qabiilkiisa oo ku kuyo iyo Kalenjin oo ka dhashay William Ruto maaragtay inta badan leeyahay maaragtay waxay doortay madaxweyne ku xigeenka marka saadaashu Afrika waa iska taqaana sababta hadda resultiga loo daahiyay oo maaragtay wali aan loo shaacin oo waxa u maleysa in la daalinayo aakhirkana عبد الرحمن وما سنتهاي ديجيتال كان هذا أشكتي أو كل صوب دور الشذا سنة كان لنا على مركز لجافيري عبشة يري سي أو شلي قيبة كم دا جابها عدد كالجوترين يجي أي بوق هري كديب تاسو الصواب تين كمبيوتر رفر بدن على شيء إن جدها للاجلي ما لو ملينا يا إن كسب الشو يا أرنتا لنا عكلا إسكربتو سيدا هذا لو ملينا يا ما لنا عكلا إنا يكتي ما له ما لا قياسك يا عبد الرحمن والله دون كده ما الدورة يا دورشوا ذلك كيني هذا سيرة تماهن ودورشوا هذه مرت إنفولف لو يا مسامين لو قلها وحكرتوا حسيت مظن وهيك أي هذا كور لولي يري مدعونا هذا حكم كيس أو وقت كيس لما ضي يو مرت يي مدعونا كحين كهذا ترتمايا مركا نتاسو مركي ضمبتو نبعت ترب ظن يمدر سعوتي يو آخر كي ونلقى صاري إن مرت هيك إن على جينين بس أدردد هدي لو شفته يعني واحد من أكرته إن يارين تاسو مرت عواقب حن أيالته أياد أكرس سدوا كلاته واحد جرته وهد منك هذا ترى ضحايا هو
dabcan saameyn uu ku leeyahay hadii hadda resultiga lagu dhawaaqo oo real odinka madaxweyne noqdana magaalooyinka waaweyn oo sida hadda Bombaso kaleeto iyo Nairobi oo kaleeto uma badna in hadda madaxweyne ku-xigeenku taageerayaashiisa ay wax ka samayn karaan waayo gobolka Rift Valley uu ka yimid oo aada uga fog caasimadda ka fog marka waxaan isleeyahay kushubasho ka soo dhacda wax dhici kara waaye laakiin si kastana farsamadu way yaraan doontaa marka marjinka lagu kula guuleysan doonaho aada u yaraan doonaa marka taasa waxay sababi doontaa in la yiraahdo hebel maaragta waa guuleystay maxaa yeelay tiradii soo socotay qaabkii soo socotay iyo waraaqihii la iswaafajiyey oo digitalkii iyo kuwii gacanta waa iswaafaqeen meelaha hadda soo hadal qaado ah kombuyutaro badan lala galay ama cabasha ka jirtana waxaan arkayay waraaqaha ruuxooda qof maaragta marka suulkii la saaro qaybtii digitalka ahayd oo soo saarayo laakiin waraaqdi uusan aqbalayni waa yahay cabdiraxmaan ow dadka doorashadan kusoo baxay maalmahan ugu dambeysay socotay sida tooska loo shaaciyey soomaali badan baa ka mid ah horeyna xilal ugu soo qabtay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya oo Faarax Macalin oo dhadhaabka soo gala nin siyaasadiisa aan la gabanin dowladdii hore siyaasadiisa ee siyaasadeeda bannaanka keeni jiray maxay ka micno tahay shaqsiyaadkaas haddaan ka fiirino soomaalida ah siyaasadooda la yaqaano xilal kala duwan ka soo qabtay Kenya inay mar kale ka soo muuqdaan doorashadii ka dhacday ay ku guuleystaan Kenya wax weynay ka tahay saa la socotid nacaliyo soomaalida labaatankii sano ugu dambeysay ama dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay aaday saameyn ugu lahaaday doorashada maaragtay Kenya dadka siyaasiyiinta hun aaday maaragtay uga muuqdeen baarlamaanka hadii aan lada wasiiradi aan lahayn Ducaale ninka la yiraahdo Aadan Barre Ducaale oo waad og tahay oo nin aada maaragtay ula gaban asiga ruuxiisu ah una ololeynayay maaragtay madaxweyne ku-xigeenka gruubkiisa ama xisbigiisa ka mid ahaa hadda Faarax Macalin oo kusoo beeriyey oo saas sheegtay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ee Kenya soo noqday nin maaragtay aragtidana ah marka waxaan is leeyahay maaragtay Soomaaliya Kenya waxay u muuqataa marti hadda inaysan ka ahayn oo ay wax ka leedahay taas marka waxaan is leeyahay laba sababoodba macno tiro badan bay u sameynaysaa soomaalidii kusoo qaxday Kenya oo dhaqaal ahaan dalka Kenya meel dheer ka joogta oo qaarkood in badan yati noqday ama qaar baasaboorro kaleeta ama soomaali ha noqdo ama yurubiyaan ama maraykan ha noqdo ku jooga oo maaragtay real estateka saraha ugu dhaadheer maaragtay Islii iyo South Sea iyo Parkland iyo Westland iyo meel kasta kule restaurantyaalka iyo hoteelada meel kasta kule marka dhaqaal ahaan waxaad u malaysaa iyo batroolka gobol kasta iyo degmo kasta batroolka dalka inta badan soomaalida gacanta ku haysa marka siyaasiyiintii iyo ganacsigii waa iskaabayaan marka waxaa muuqata marka soomaaliya inla dhayalsan karin inay dalka Kenya wax ka leedahay qaybo ka mid a amni dara laga cawday shabaabna waxay sheegeen in doorashada ay socoto ay maxaa la yidhahdaa weerara ka fulin doonaan mandheera ka mid ah bilowgii doorashadii ay qalalaasa marka shabaab wax ka geysteen maxaa ilaa hadda la og yahay oo al-shabaab Soomaaliya ka dagaalama doorashadaas saameyn ay ku yeesheen amni darana ay ka fuliyeen way ku yeelatay oo tuulooyin hoostaga wajeer ama madheero hoostaga waxa weeye doorashada xilliga loogu talagalay waa ka dhici weysay meelaha qaarkood helicopter ayaa lagu geeyey maaragtay qalabkii doorashada maalmey xataa maalin ama wax ka badan meelaha qaarkood dibay u dhaceen wararkaan helayna waxa weeye meelo badan maaragtay carqaladay ka sameeyeen inkastoo maaragtay aysan gaarsiisnayn heer oo aada khatar u ah marka shabaab waxaad u malaysaa inay East Africa oo dhan inay saameyn tiro badan kuleeyihin khaasatan gobolkan xeebta oo maaragtay Mombasa cabdiraxmaan cadow su-aasha ugu dambeysa ee doorashadan Kenya sidaan ognahay dadka kenyaanka shacabka ama codeynaya ee xaqa u leh inay codeeyaan madaxweynaha marka laga tago waxay u codeynayaan ama ay marka dooranayaan gobernatorayaal senatarro xildhibaano iyo xubnaha golaha deegaanka intaasba waxaan ognahay maalmo kooban ay ku dhaceen soomaaliya doorashadeeda ti hadda ugu dambeysay tusaalaha noogu filnaato maxaa soomaaliya cashar ay ka baran kartaa dowladda dariskeeda ah oo intaas qofka marka doorashada ka qayb galaya lix xubnood hal mar wada dooranaya
laba maalmood saddex maalmood ay ku soo gabagaboobaysa doorashada maxay cashra ka baran kartaa Soomaaliya Cabdiraxmaan Cadow si kooban waxaa laga baran karaa yacni dowladda Kenya dowlad shaqaysa inay tahay oo shaqaynaysa mandatena leh oo doorashada waqtigeeda ku qabanaysa marka madaxweynuhu yimaado wuxuu ku qasban yahay doorashada waqtigeeda inuu ku qabto sidoo kale hadda saad sheegtay district council-ka wuxuu la mid yahay xildhibaanadan hadda Hirshabeelle ama Puntland ama Somaliland ama Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo wixii lamid ah marka xildhibaanadii oo heer maaragtay dowlad goboleed iyo saad ogtahay xataa dowlad goboleed ay leeyihiin oo magac kale loogu yeeraa laakiin qaab dowlad goboleed ay leeyihiin waxaan malaynayaa inay qolo kasta ahu ama constituency kasta ahu sagaal wasiir meelahaas inay leeyihiin iyo maaragtay iyo golo deegaan oo district council ah marka in hal maal iyo laba maalmood lagu qabtaa wax adag maahan Kenya waa tustay Kenya cilada keliya haysataa waxa weeye dhanka madaxweynaha ayaa mashuul ka haysataa madaxweynahana shacabka soo doorta meesha hadda Soomaaliya ay baarlamaanteri ay tahay ayaga waxa waaye waa shacabka doorto maratay waa bobolo marka waxyaabaha laga baran karo waxa ka mid ah dee filo Soomaaliya madaxa unba isbedelaan mahane institutionadu isma bedelaan